waxmaanta isugu jir balaadheen magaalada London labada bilood ee waaweyn ee Habar Yunis iyo Habar Jaclo oo ay shirka ka soo qayb galeen waxa garadka aqoonyahanka dhalinyarada iyo waliba garabka haweenka shirkan ayaa labada bilood ku qaadaa dhigan si ay uga shaqaaleen deegaanada horumarinta deegaanadooda ay wada degaan Allaah baa lagu qabanayaa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala tawfiiqda hayna waafajiyo aan muraadada aan leenahay wanaagaana Ilaahay subxaanahu wa ta'ala hayna aan hayno hagaajiyo bal haddeertana waxaan u yeerayaa odayga golaha Sayid Maxamed Cabdi Halac inagaa layna ka soo martay dhaqaale cilmi cuud caqli intaba inagaa laynaga eegaayo cudud dhinaci aynu doonno ayaynu u adeegsan karaa xagga xun iyo xagga wanaagsan wixii Ilaahay ina siiyey ama ina soo geliyey cuud iyo caafimaad iyo caqli iyo cilmi shirkeennan maanta maaha shir siyaasadeed maaha shir cid lagu duulayo maaha shir cid loogu tashanayo maaha shir turxaani ku jirto maaha shir munaafaqadi ku jirto maaha shir balaayo laga wado ilaaha casa wajallaa inaa saas u markhaati ka yahay hadal haynta shirku wuu badnaa dhowr bilood buu soo socday waynu ognahay dalkeenni waxa ka socda xilligan doorashooyin iyo asxaab iyo xisbiyo waxbaa la kala jiidanayaa waa la xafiltamayaa kursigaa lagu dagaalamayaa dagaal xabad oo iskeensi ama waa dagaal siyaasadeed oo haddii la doono xagga afgaan sometimes waxba la isugu reebeen mararka qaar shirkan waxaan u sheegaynaa dadka yimi ee martida ka soo qayb galay iyo kuwa media ka daawan doona iyo kuwa ujeedada shirkan loo qabtay ay khusaysay u tagi doono gudaha iyo dibad inuu yahay shir ka turjumaya isku soo dhaweynta dadka iyo arrimaha horumarinta deegaanka iyo arrimaha ijtimaaciga xilligan waqtigan aynu ku jirro arrinta xasaasiga ah ee taagan ee doorashooyinka iyo asxaabta iyo xisbiyada wuu ka madax bannaan yahay shirkan waa xaqiiq weeyaan ciddii markii hore dadka ugu gudbisay si kale ee ugu turjuntay ee ku sheegtay shir siyaasadeed iyo in xisbiyo loogu hiilinayo waa wax dhici kara waqti waliba wuxuu leeyahay xilligiisa iyo hawshiisa iyo xadareenkiisa iyo xasaasigiisa waxaanu sheegaynaa waa taa iminka shirku socdo ee bilaabmay laysarko wixii ay idiin sheegeen been bay ahayn hadday jirto cid sidaa u turjunto dadka gaarsa berigii aynu cusbayre soo galay yurub ayaa dadka soomaalidu waa oral society bayna ummadda waynu ka hadal badanahay culimada waaweyn ee islaamkaba waxay su'aaleen lacagtana la siiyo ma ka xajin karaa markaasaa culimadii tidhahaa markaasay idhaahdeen waxaa la yidhi doofaar iyo baa laga qaadan naaga cuncun oo dee suuqa ku jiray cashuurtoodii waa wax dhacay u weeye markaasaa culimadii khaati istaagtay waxay yidhaahayaa soomaaliyiin ummad hadal badan baa tihiin haddii koob lagugu soo shubo caano inaad eegto guddi soo tiraal ku yiilay maaha wax weeyaan waxaan waa laydin siiyey baa la yidhi maydaan dhicin maydaan xoogin doofaar mooyaane qabuuraha lafo ku jiraa laga shiilo dhiiggooda maxaa kaa gala adiga waa kuu xalaal qaado culimadaasaa ina ka yaabtay waynu hadal badannahay qolahoola la yidhahdo anugu aanu la joogi jiray kolley dad badan baa dadkii hoola soomara halkan fadhiya way ku xamanayaan dadka way jarjaraan sidaa markaad u dhaaftaa bay ku goynayaan nimankaasaa soomaalida gacan u taagay waxay idhahdeen waanu isogeyn adduunka inaan ugu xambadnayn reer aanu ka yaabnay baa iima bay idhahdeen maxaa la yidhahdaa waxa yidhahda soomaali baa la yidhahdaa waxbaa ka jira waxa weeyaan intaa waa ku yar talax tegey waxaan u socday ujeedada shirkan aynu u qabannay oo raggayga dambeeyey iyo habluuna ka hadli doonaan aniguna aan furayay maadaama laygu yidhi guddoomiye shirkaa tahay inaan ku yar rafto dadka u ibabixiyo u jilciyo ujeedada shirkan waxaynu ognahay oo ka warhaynaa qoladeennan maanta halkan fadhida labadan inan ee walaalaha dadka waxna lo'bay dhaqdaan waxna geel bay dhaqdaan ninkii caanaa geel cabay iyo intii caanaa geel cabtay way garab sadbateen caanii lo'da qoladii cabaysay geelu waa ka dhib badan yahay xoolaha kale had iyo jeer waa la kala qaadaa
بلو بيا كقضاء هدي على يراد ولا يسكت لا ديك بس بريز زي أوسي زي الله نينك عنيه زعبانة يسقي أكلون مقدة مع حقي عقلك وادبوي وعنو بعناي إلى الحوجة عني جل بالترحنا ودبر قول ما ينال الله أنا إنه كو خلاص ما يو حياة بكله بينو بعنا قال دي عنا الله دعب يسي ما ها حول وحلا يسكو عايو هذا الكي يقولا ما هين حق حن لو ترجمة ويجرب الله دوا دي يصير وح يسكي شوك تامل لبدون وح يشوك تبيو لبدا دمر عوز بيقول إذا لبدا ورنا بيو وحويان صبح يا خير يا نمعوي باكتي ذي الله قليه الله ذي ركبت صدي هذا يصير وان لبض رب شو ريال بيرن نقولنا ينقو رزق لفظ ذي نحق ذي بوير بدي استمع ذي مركا نيك لو هذا راعي قوسار بالي لا كن جل راعي جل شر الله يلا هذا نيك قوسار كها جل شري واقدم بيا حاجة أروم مركا مركي لا ترتبي وحي نوغنهي هل كاي نوغادني إنغو مركان كسو قادو متيلان لبادة بلود هل كان فرديا مانتا هل كان ميالو ديق عصب يدو دوانا وحدا دعين حدنا إذا نوغو كرنق إنو كوهشيزين إنو ما آرين كاني وهو عيقلين وحوية إنو إسحسوسينو هل كاي نمر إنو إيا أسا جنسي دا إنوغا حدني وحي نوغنهي دادك تهريبا إنغو بدأي هاي وعينو أغنهاي مقالو ينكي لو ذي اللي وحويان وحيرو كالاسو عاني قري قريا دين عابر جعلو حكوية لا بر يرسوا سو إيبسي دين عيا بر يرسوا حكوية لا عابر جعلو إيبسي ما بين باشيقيا سيدابا ينو بلادن ولا ترتمك أنا مركينو هالكا مرينو وحينو أغنهاي وحينو ودنوبا مساجدة ديبا لغودة تكون واي aruri ba bindiyo iyo baastolada isusta iskuulada dhiganayay wax weeyaan waxaynu wadnaba kubadii baynu niree tiimamkii qaranka ee qayb gobolada wada ciyaaray tiim abar jacla iyo tiim abar yorisan wadna sawrun ma arigaas ee waxaan ka jeebkayga tahay markaynu halka marayno ee qarnigii 22aad loo guuray sidee baynu bilaad wax la qaybsan kara waxaan ku hayaa halkan rag af Soomaali waxa ku hadlaa ay garanayaan oo ka dhashay labadan beelood oo wada nationalism iyo heer qaran iyo heel Soomaaliland iyo Soomaaliba ku cadaaday oo dhaba taa macnaheedu ma aha qabaailka kale ee Soomaaliland degan iyo gobolada Soomaaliland dadka degan in loogu faanayo in la leeyahay kuwan oo kale idin kara idin kama dhalan ما معنيد لكن وحيان درا ميزان كين تعلق يا رجال كان كحاضرين دونه ولا جاي أبغى إني قار كي الدين وقلب يقول يقول يي هاي أي إذن كأوهين دون ثن قف كي دمير كي سنول يا هاي إن أنا ما أنت كار رضن هاي قيمة ودي قرشة ودي وأنا صبر كم وحلا جاي أبا dadka halka jooga inaanay ragga badidiisa garanba ama waxa ay gudaan ama soo qabteen inay garanba waayaan dhalinyarada dadkan u badan yahay dhalinyaraduna waa tii aqursabaanka ma tii cimriga taan sheegaya xilliga aqursabaanka waxa la yiri dadka cimrigiisu waa saddex qaybood maalinta uu kow ilaa 20 joogo wuxuu isu qabaa qofku ilmo yar oo la ciyaarayo gurguranaya labaatanka ilaa afartankana dhalinyaru soo haysta ciyaartii dhalinyarada 10 jirkii buu gala ku jiraa afartanka ilaa 60kana wuxuu arkay isagoo loo laba hoos asaasaqay ma aha wax aniga jeebkayga ah waa diiniyan culimadina waa joogtaa xilligan baynu taa galay waxaad arkaysaa nin diyaanigo kale iyo inta ilaalay iyo qaar aday doonan igaba sii waaweyn anuu middle east imka maraya dhowr iyo konton halkaa walaashay baa fadhida lixdan gii baan dhashay dadku ma rumayso ma lixdan baatay ma toddobaatan maalintii calanka la qaadanayay hooyaday walacbay ahayd wallaahi way tagi kari weyd wallaahi waa taa walaashay saare yuusuf xaji ducaale alxamdulillaah
weligay cimrigayga intaa in la kamaan dhimin ilaahay ka abaal dhici maayo intii ilaahay daastay ee aan joogay maalin walba meyd baagtay la sidoo laga qaaday dadka iminka jooga waxaa u caadaa iyagoo caruur isu qaba inay da'dooda yareeyaan facaayilka iyo ceeb waxa saaran ee ilaahay saarayna aanay ka turjumin oo sideeda u gudan waxaan intaa uga socday waxaynu ku jira waxaynu arkaynaa anigoo kale iyo raggii la mid ah oo dhafaradu caddaadeen oo meel walba ciradu buuxisay ama madaxba aan tin lagaga ogeyn markaas ugu horay qoladeena dhallinyarada ah berigii horena ninku hadduu 15 dhaafo dee abbaan duulayaal iyo buu noqon jiray taliye waxaynu ku jiraa maarkiina ka horreeya wuu ruqay ragga dhallinyarada isu qabow iyo ablaaba aan kaftame maarkiina ka horreeya waa ruqay qof walowba aabbaha iyo hooyadaa eeg halkii ay ku jireen baynu inagu ku jiraa ha la joojiyo xisaab xumad iyo dhallinyarada raalli ahaada ha la garto xilkayna saaran waxaan u malaynaya inaan dheereeyey waan iska talax tagaa raalliga ahaada mikrofoonka iyo miiska hadduu igu gaaban yahayna waynu kaftamayna qolada abar yunus baan ka qoslinaya abar jeclada ka gaaban baa u taliya cuqaashii abar jeclo usoo talin jirtay maraggeedaan taa idin siinaya taagti kibir cabdijiir axmed yare dhoola yare abaar waran yare buraala yare dhuux yare fadhi yare caaqil yare raggaasay ahaayeen raalligaada intii waqtiga laga siiyay hadda wax ku darsado waxaan isleeyahay dadku xalay ma seexan maantana socod buu ku soo jiray cabaar ka qosli raalli ma ka diid xagga siyaasiyiinta lafteeda waa hebel yaraha abar jecladu intuu doonaa leekaado berigii shirki gubadbaligubadle laysugu yimi esena mumbashiri jirta markii hore macguurtideenna soo qaxday cabdiraxmaan axmed cali allah yarxamu iyo axmed maxamed siilaayo markay isweydaaranayeen baa liiskii golaa dhexe la xaadiriyey qolada ismaaciil sheekh isxaaq baa ugu horreysay dabadna raggii bay xaadiriyeen axmed maxamed laba quwadle ismaaciil hore buubaa xasan aadan wadaadiid mar dhigkii la kiciyaana gacantu taagay haddee si loo barto qoladii ree argeysaa yara xaadirsay oo mustafa jamaal faysal wuxoodiiba yara galeen qoladii abar jeclaa la soo gaadhay ee caqil yare iyo cuqaas fadhi yare iyo dhux yare iyo ahayn dhool yare iyo waa xaadiriyeen waa wax dhacay weeye axmed maxamed siilaayo axmed ismaaciil cabdi duqsi maxamed aadan saxar axmed maxamed jibiiqe yuusuf ismaaciil hore tuke bal magacyada hadda u fiirso intaa aan tirinayaaba golaha dhexay gasha waa duqsi waa siilaayo waa jibiiqe waa midhiq waa saxar waa hurre waa qodax waa intuba golaha dhexay ku jireen oo wallaah marka maantana maxamed yaraa idinla hadlaya halkan waxaan ku hayaa haleeyadii idinka dhashay qaar ee maanta aynu saboolka ka nahay qiimaha soomaaliya ay gaadhsiin iyo somalilan waxaa laga yaabaa inaydan qaarkood garanayn kitafiq yuusuf baa ka mid ahaa yuusuf sharmaarka ka mid ahaa xirsi ammaan baa ka mid ahaa guuleed xaaji baa ka mid ahaa ina saweynaa ka mid ahaa axmed yaraa ka mid ahaa ina shixiri baa ka mid ahaa suudi shabeelaa ka mid ahaa suldaan nuur baa ka mid ahaa faarax cumaar baa ka mid ahaa sheekh axmed maxamed darwiish magacan daraawiish ee la qaatay maba taqaaniin eemiga qolada daarood qaadatay baa ka mid ahaa ninkii magaca lahaa halkanay joogtaa awlaaddiisii laibrariyadana wuu yaallaa ka soo saara sheekh axmed darwiish baa ka mid ahaa sheekh bashiir baa ka mid ahaa michael marya baa ka mid ahaa duba cali yaraa ka mid ahaa maxamuud axmed cali father of education baa ka mid ahaa yuusuf xaaji aadan cilmi qabiilaa ka mid ahaa brofesor muuse galaal baa ka mid ahaa
جنرال آل محمد عينا شقولات بكم ذاها جنرال إسماعيل علي أبو كربا كم ذاها عبد الرحمن أحمد علي بكم ذاها أحمد محمد سيلايا كم ذاها محمد حاج جعار الدول يرى كم ذاها عبد القادر كوسر عبد بكم ذاها محمد إبراهيم ورسامة هذراوي بكم ذاها محمد حاشي ديري اللحلة كم ذاها محمد علي فرح محمد علي بكم ذاها saraakiishii ku jirtay kuwi foolaadka aba soo qaaday laakiin saraakiishii ay ulayn oo ay lugaraayna xamdulla gacan loo baa kamid aha labadii inana December 4th pointi soo aradu laayda soo fariisay captain awl adami iyo baashadiig baa kamid aha aan sultan ali muuse oo ahaa sultanka salaadinta isaaq ahaana suldaanka salaadiinta soomaaliyeed ilaa 60 jira koosaas markii kala dhaqo waa dab baa ka mid ahaa waxa ka mid ahaa ma tirin karo runtii waxa weeyaan ragaasu ragii ay dhaleen mee ragay toobareen mee ragii soo gaaray la daaqay la cabay la dardaarmay la way waxaynu aragnaa ragan halka ku xadiray mid ka saddex nin baan ogahay wax nool waxaynu aragnaa wax la sii sido oo dhimanayo laasayo wax dhalanayna ma aragno aynu waan badiyay baan u malaynayaa markaynu isku furfuro maqasha iyo adhiga waalkii maxamed ibraahim cigaale markaasaynu guulaysan karaa markaasaynu wax wada qabsan karaynaa markaasaa ilaahay la xusi karayaa la caabudi karayaa markaasaa caruurteena loo heelin karayaa markaasaynu dhulkeenna wax ka qabsan karaynaa markaasaynu beexdana samaysan karaynaa markaasaynu dhulka horumarin ka samayn karaa markaasaa dadka tahriibaya joogsan karaan markaasaynu ilaahay waxaynu weydiisano ka helaynaa waxa weeyaan dhulkeenna baynu maa toognay dib u dhac ku dhacay intiin meesha aynu waliba labadeenna beelood iyo nin kale oo inala mataan oo dhulbaanta la yidhaahdo oo saddexdeenu soo hormela gaaynu soo haysano intii ilaahay ina geeyey ee inagu beeray ee ina baday waxa ka taagan dib u dhac iyo horumar la'aan waynu ognahay ma u diyaar garownaa wixii kaleba intaynu guntiga ka daadino iyo kaysaliyada hablaha ee aynu balaayada ugu guray inagu hablaha inaynu u dhaqaaqno xagga waxqabsiga iyo horumarka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat marka horeysa labadan beelood ee halkan isugu yimid mudane iyo marwaba salaanta islaamka aan idinku salaamayaa marka xiga waxa leeyahay nin kaa hadal badani hadduu kaa horreeyo de waxaad sheegtaa ma hadhi marka maxamed baa dhameeyey run ahaantii intii af soomaaliga ahayd ee kaftanka ahayd iyo intii guubaabada ahayd iyo intii nuxurka shirkani daaranaa keliya waxaan ku darayaa waxa isu kaaya keenay arrintan aanu ma garanaysaa baabulkeeda isugu kaaya keenay waa wax keliya waxaasina waa dareen annakana naga dhashay dadka shicibkaana ka dhashay qof kasta oo Soomaaliland ama berigii hore waxay kala ahaan jirtay waqooyiga waxa la oran jiray laba region buu ahaan jiray waqtigii Ingiriiska dalku waxa la oran jiray North Eastern Region iyo North Western Region North Eastern Region Togdheer baa laga xukumi jiray intii la doonaba gobolada laga jaro marka burca waxay xukumi jirtay from aga habar yooni soo dhambi digto ilaa iyo ceelaayo waxa laga xukumi jiray Togdheer aagan Hargeysa min Ciise Gadabiirsey awal ilaa ciidagaliyo maxay tooy Maxamed Ciise iyo Arab xamsada maxay tooy aadan Ciise iyo Arab intaasay xukumi jireen maxaad Ciise xaggan burcu ku jiray systemku saasuu ahaan jiray waxaan garaadsaday anigu oo iskuulada galay iyadoo aagga bariga gobollada bariga ee aan sheegayaa eliitka isaaq ugu sarreeya hadday cilmi tahay iyo hadday adduun iyo maal tahay ay ugu badan yihiin oo cidda Soomaalilan lagala hadlaa aagga gobolka dadkaasi waxay ka soo jeedi jireen jiida hadday cilmi tahay iyo hadday adduun tahayba waxa maanta waxa aadan ula yaabay aniga abtigay oo aagga ka soo jeeda bariga oo nin ma garanaysaa waddankan Ingiriiska wax ku bartay ah
وقتي بولي مثيل أيو هالكن يحبوا كبرتاي سومالي وقبتاي بقار جيسو دقي وهو يدي ولا الكيد سالح قريبة لا يرى عدي قرنسا يا قرنية and هرجيسو UNDP ده هاي سنتري مستيك تاسو كشباب ومان لويد تبعنا تلفون ما نود رومر كونو أب تمهاو مستيك تان كشبابنا بورما لورا هرجيسو لو ما هيو فاسيلتيز كي مسكتا لو قمني وحل لقي بورما هيب ترانسبلانت بلو قلي بورما I felt shocked وان لياب وحا يقول نغطي سربرايز سيدات كاسي هالكا اي قارين مسكتي انت لقا سارة ايا مسكة لا لو قاسم نيرو بيسكو سوچي قريي وصون نغطي وان لياب انسيدا اي سو قبستي هالكا لقو قليبا ليدي لفتن لغو قليه بورما بودي ومقاد بورما بورما ديفولومنت كاي قادي بورما 1986 كون إيا سغال بغولي يستيتين إيا لحد بيها نيقا قليه وحنكا سوقا دي دموك توق أنو شركة مراكنا وشقيا وليلا New Transcentury and Foundation انجينير بانها waxaan ka soo qaaday biyaha meel ku taala dugsiga sare ee Amud hoostiisa oo dooha magaalada Soogli tuulo yar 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 baahid 1986 magaalada anigu aan u dhashay Ceergaabo saddex jeer afar jeer bay ka weynayd resource-ka iyo dhaqaalaha ka badnayd boorma waqtiga dadka gabka inta waxaan aad isu weydiiyay su'aasha war gab kan inta leeg in abtiga maanta boorma lagu galiyo hip trans maad misigta lagu oo misigtiisi uu wax ku halka ay marayaan de standard ka maray xataa hargeysa ka level sareeya xagga surgery-ga siday u dhacday waqtiga gabkaas waxaan markaa fahmay oo ogaaday beelaha bariga gobolada bariga in saaga ay ka xumaatay ay sababta ugu weyn ay tahay isqab isfaham la'aanta dadka meesha wada degan kala shaqiga uqdada iyo binaadamku ismaqlaa uu kala sareeyaa xataa kuwa u kacay Ilaahay ka abuuro ee beelahooda ka dhaliyo oo aanay ka qaadan talada maqlina waxay waa nasiib darro ka waxaan leeyahay aan xeer bariyo war waa la idin ka tagay in the near future-na haddaa sida sii ahaataan wallaahi waa inaan 10 sanoodood oo aata ka sanoodood soo socda waa la idin talinayaa waxa la idin ku talinayaa aqoon iyo cilmi in aadamkuna wuxuu u nool yahay inuu wax taransado caruurtooda wax uga tago tabadna inteen markaa inteen qurbaha joogtay qurbaha ku noolay facilities ka iyo waxa soo dhaya aqoonta haysta miyana inuu haboonayn in inuu dib u dhaca ku dhacay jiidihi iyo gobolada aynu ka nimi intaynu gacmaha is qabsano dib u eegno oo wax ku celino dadkii oo aynu aqoonta aynu Yurub kala kulanay ama aynu ku baranay iyo dadkeena wax bartay inaynu dib u eegno oo ku midayno aqoon dadkii kuwan aan kubada wada ciyaari kareen ee jaarka waxa weeyaan Nabiga Cali sallallahu alayhi wasallam wuxuu yidhi qofka islaamka marka aad wax cunayso afartan guri oo hareerahaaga waa inaad eegtid bal in wax lagu cunay iyo in kale waxba iska cunin bal laakiin waa hubisa bal dadkaasi inay baahan yihiin in marka waxa bariga iyo lagaaga sheekeynayo Soomaaliland sida reerahan u nool yihiin labadan beelood marka aan eego siday ahaayeen 40 years ago waxa u dhaxeeya very big gap marka waxa loo baahan yahay dadka halkan jooga ee qurba joog ah ee ka dhashay beelahaas inay dadka ka sabata saara afada kaga dhacday xagga aqliga wax wada qabsiga walaalnimada kalgacalka iyo development-ka sida ay ula jaan qaadi lahaayeen beelahooda kale ee dalka Soomaaliya taas waa qodob
طلبات اعتراف كان رجادي لبعضن بيولدوا ولا بيولدوا عادوا بلاد خون مركز لقاعنا وحقبت كود مركز يسكتير صدقنا إيه فورت كود إيه عقل كود إيه سجية دول كأي دقيه وح بعضن بيكجس وصف سعر كران أو قيمة فر بعضن لي مركز وح في عن أنا جاي لنا قطعي تتك كو حيران أي دقيان كل اللي يهين إيه آمن واي حتى سومالا سو آمن واي قف ولبو حكورنا يا وار إذن كيد دل كبا مقرن ساو صار انتهى قبته قبصته نبابي يبا أبا إسحاقستو أكل فوجي حان وانو كسر دونا ونسك تشوجينا ساس كورنا تاس واحد كتوس هسا كلاقيب سنان تيو ديفيشن كدحيا لا قدر كابارلينة سياسي تودين ده دكتاي أنا لقرانة ملكة تمي فكرة دني وحن لله هاي هالكي روس كبرجي غربتشوف وكويري برلين tear the wall Gorbachev war ma samayna ma ka jira deerka walida waliba qoladeena qurbu ma bilowna oo dad ruuxan leeyahay hadaynu saa samayno oo gacmaha is qabsano fikrada ka dhabeyno i'tiraaf kuno albaabku inuu saaray waayo inagoo wada jira gogosha inuu walaalaheen oo inuu dhig iyo dhaqan baleen hay harti u dhigna war miyey inda diidaya uu ku aaminaya uu ku soo galay laakiin ta faraar uu wuxuu sii fogaaynaya confidence kii kalsoonidi ay maamulkan aynu sameysanay Soomaaliland magaraansa ay ku qabil haay ka waxan leeyahay war baraayadaba waynu u xoqroono maanta hadii la ilaahan dagaal galo xabada waynu wada ridnaay war dalka nabadiisa nabadan ku soo dabaalo iyo gacmays haysta iyo wada jiri walaalmo marka oo waliba aqoon farabadan baynu Yurub ka kororsanay oo ka war haysaan Yurub waxa ka dhex maray dagaalkii labaad ee dunida iyo kii koobaad halkay mareen waa ogti maanta development adduyadii oo dhameen Europe taas haysa ila iyo inda yartii ba soo qaxayso Europe taas haysa maxay ku arkeen maxay fahmeen after the second world war well I see all across the globe waxa la wixii aqoon lahaaba loo yeer meel baa la fariisii waxa la yiri war masiibadan inuu dhacday millions ku naga dhinteen waxaynu kaga baxno aan sameysano nin kasto aqoon lagu tuhmay waa loo yeer meel bala fariis shuruucdan maanta dunida ay ku dhaqaan ee yaala security council ka maanta saaladji oo la sameeyay waxa loo yeeray nin kasta oo lagu turmay aqoon oo go'aanka la qaata ilaa hay'adda qaxootiga la sameeyay oo raaday aafa kale inuu dhacdo oo culad gudaheena ahayn oo qadarta Ilaahay inuu dhacdo duufaano iyo harakeyn iyo dabeyl innovation is dhaxgal walaalimo ehelimo ki koobaadna noqon maayo kalabaad ceergaaba laga sameeynaa ka saddexaad laas aanood baa laga sameeynaa aan onanana sidaas u soconaya war inankaana la shaqeeyo mashariic noocaas oo fara badan dad badan oo baahay aan kaga qayb galo yey hadal inaga noqonin practical hay inaga noqoto caawana hayno bilaabato intaana aan ka sii badino ujeedadeenu shirkan hayno noqdo dahfur miftaha nolosheena shirki u horeeyay aynu ku furay waxna kaga bedeleyno dalkeenii daba ilaada waxaan ku soo gabagabeynaya intaasi in caawa inoo noqoto albaabkii walaalnimada iyo ehelnimada iyo dhaqanka iyo wax wada qabsiga halkii aynu ka gali lahayn una adeegi lahayn dadkeenii baahnaa iyo dalkii aynu ka nimi ee inagu aynu ka soo dhoofnay aqoonta iyo xoog waxayn waana ka baxayaa asalaamu calaykum sayidina nabiyeena maxamed alayhi salatu wasalaam waxaan ku yara bilaabayaa
in bisika dabadi. It is incredible manta abtiyashe iyo anigu kaabti wanaagsanahay dadka oo dhan. Lillahi lillahi indhaha xanuunaya waayo anigu waxaa ninkii burca garanaya habuush shikadiisa halkaas aanu anagu ku dhalanay Abubakar Haaji Faarax fowqiisa iyo dhulka inta eriyada Muusaaraha hooyadeena waa Muusaare. Okay. En marka intaas baan ku koray ilaa inta gaagaaray waxaan ninka ugu xaqal ciidka badan burxo. Laba boqol iyo saddex boqol iyo maaliyadeedu gaari jirtay oo garanay dabeetana ciyaal baan iska lahaa oo gruub bay daba socon jiray waayahay marka manbaca aad ku soo dhalatay uu halkaa yahay waxaan imika dhacayaana ay dhacayaan dee waxa weeye waa dhimasho burcaan tegey waa laga waayay xaggan bariga Aljazeera fadhiisan jiray Jazeera oo dowladda hoose u dhow halkaasaan qurac ka cun jiray aroor walba every morning xitaa maxamed yuusuf baan isugu nabiyay marka fadhigaygu halkaas u ahaa maalin maalin xaggan waa qaban jiray dhowr shir baan ka qayb galay doonayay inaan xogogaal warashado dadka way suurtogal weyday waxa weyn oo meel dhal ah way suurtogal weyday waayo dadka meesha joogay abaarba haysatay aad u xun ninku maba halay lahan yuhuuntan aan wado iyo araggan aan wado aragtidaan aan leeyahay mabuu halay lahanba middaada kale burco burcadii hore ma aha waa lagu soo batay dad reer miyi yaa yimi oo aad u fara badan oo ciidaa ka badan oo cajaayiba oo aad yaabashid okay marka waxay dhacday waxaa dhacday runtii waxaad moodaa inaan ka yara gaabiyey hawl iga badnaa oo badan waxaan leeyahay war fadhiga laga kaco dabad waxa u badan markaynu egna bableyshan aan bari yaa u badan dabad ilaa halkan ilaa yurub oo dhan ilaa kanada ilaa maraykan What a contribution of what bound mean with it? What bound on the what bound? They have shield by no cutter and act our one bound no gutter. Contribution ka east ka no gutter one bound. Why it tried? War kala qaybsanaanti ee nagu loogaadayo habar walba way ogtayo galbeedi ar isu dubnideena hal ogaado ma tu habar jecliya habar yuunis oo isaysatay iyo dhul baxante maxaynu kubtay magac baynu bixinana waxaynu odhana huwan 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 oo madaxweynaha maxaynu ku farana hadday doonaan ha qaateen laakiin se mas quality baynu nahay quality yaynu nahay wax walba inaka samaysan karnaa kaka afadhigo xusbigan iyo waxan ina waala iska dhaafa soomaad garan waxba hawlalaynina dabad baynu joognaa foodkeena ku ridimaynu inoo marka la gaaro calaleheeda waa mabda kaasi mabda qaran ina ka haysa weeye foodkeena la fowteeyo ka xaggaa tagaana countir ba ma foodkiisu war halkan wax ma ka qabsanaayo dadkeena wax ma u qabana dad halkaasaan kaga baxayaa bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulillaahi wakafaa wasalaatu calaa cibaadihi alladiina istafaa dhammaan waan salaamayaa xubnaha ka soo qayb galay shirkan hablaha leh innimada leh waxgaradkii waayeelka waxaan doonayaa inaan isu kay sheego magacayga waxa Cabdisabad Kilingowrac waxaan ka soo jeedaa gobolka Togdheer magaalada Burco taas waa sumada guud baad soo cu waa xaafadii qasabka qasabka waxaan u maleeyaa dad fara badan inay ku yara wareerayaan isla noonayaan warta halka ayaa deganaa waxaanu kaga duwanay anagu Burco day waxa la oran jiray bari iyo galbeed oo dibtana wala garanayo qofku cidu yahay xaafadaydaas waxay ahayd xaafad isku jira beelaha burcad degan oo dhanba ay isugu yimaadaan
ما أنت لو حندونية تينا إنه كشقة إنه صدى حافظ ده قصب كي عن كواحد إنه أي ملك استوى ولا بدن بيرد دكان أو برعيه أرجام ميل بكم ده تينا إنه صدى ده كسر الحقل ده وارتاد ديار مون هاي وحنكون دريا هذا الكواحد اللي صو الله صو كوبا ليدي وحنا رجعني نفتي دي نفخ كلام كلا دار بيا إنه يسوى ده كوبتان شركة مجيئيس واحد مدني مكو وحن في الأيامات هلا عبا هرت هذا الكيد مي لكن هذان باليرد دول استاجع معناها مدني مكو واستبين إسوا دكوا هرت قرنا يوا جوجل حارك يوا شركة جوري شرط دم باكدم بيا محل مدينة يوا المدرسة لين مدينة مايا مدرسة يستون مدينة عدود ديا عقلين مدينة تاسم سوكو بيا وأنا كبر حيا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شركة شرفت يقيمها له إلهي با محله إلهي با محله إله ما أنت لقصي بي تتكون أكسن إيا تلكون أكسن إيا شركة أكسن با محله أنوال حنوسان يا سنة عيال كيسان محل كرين dadkii arimaha kan iyo shirka ka dambeeyay waan aha ee ku hawlalaan mudada aad baan ugu mahadnaqayaa qoladii halkan shirka kan soo abaabushay lagu la jirtay oo aan ka yara xanuusaday mudadii dambe sidii nimankii halkan ka hadlayay hadal badan oran maaye mana maadeynayo oo waxa ogtiin iyo xaaliga meesha wanaagsan maanta idinka garaaci maayo maanta waxaa fiican inaynu meeshaynu ka xunnahay aynu eegno laliisheenna eegna iyo naxasnimadeenna dadka halka jooga waayo dadka halka jooga waa aniga waa hee aniga waa kuwii aan dhalay anugu habar jeeliya habar yoolis aanaa dhalay أنا يجينا لله الله يلام تقول لي ده عروق عين عشابة إلى ده يلام بده يروق ولا وشوكة وحنا سيب درا يدو مدبت وريدين عكرة تاجي هاي برعوي أنا كلن تو وحنا سيب ولا جي أوي فرحة يجوي وضع حسن كلي أو أقف ولا أكسن هاي ووالد ولا أكسن وح ولا أكسن وقد انت عاي إلى دين تو يا لسيب أتش هيجو هاي بس نقول ده كله يسوس يجي مايو إنت أنا مدا هو حسوا هاي نمشي وحبل الله يسوس يجي مايو وحبل يجو فارين على الرجل موسى عارا وحياة قرا يا أنا وحوا هاي نالك تشوف أمر شيء هذا ولا وحبي وروا عادي كا تلفيش كامر كده هذا اللي وينو هذا الرجال هم اللي يرسل ترى قاسم يروح بلا نري ترى الرجال هنو ما جي يا بيارو وسير كل هاي بيارو يهم كل هاي يا بيارو يهم اللي ده تقول سكوت حرية بيرجع هو حلول شيء إلى تين لجور بيريس هم البني بع هذا الميل حكي يريو إلى تين لوي جور بيريس إما كواب اللي جور سلام سلام هذا لا تحمه وياب ما تبركي شركة لما شدي سو أي لغتي أيار سنوار عدد كل من بيرتجي سو ما تكاسي أكو قط بيشيله عد كم مغلا كرتيده أود يدو عد بيوش العسل يدو نختار بعك سو بحصلي إله هو حك بريا إله شركة قوليه إله هو حك بريا عدد كله إله ولا كتوسو سياسة شقة كمالين سياسة شقة كمالين وارمل كيلو ولا أكسلانة دل كيلو ولا ولا أكسلانية واروا انت يا انت يصير لين رسالة دا أيه الجد بيننا واحد الجد بيننا دتك إلى يسوى ولا أكسن لاقى صاروا صدق كيس اللي ضافرت كيس اللي دبي واحد الشيء دت عن وحبا بيوجين أو نوين دعاء تلي بقى كورا يسمو تلي مرك عايز مك تايدا إنه واد عيونه ما هان هذا الكي ورد ما ذو رجع قانت رهائي وحيو هذا الكي ورد ما ذي
مركا هو دعاء من ورطة طيضا مركا هو حجراء وحايا هيد إنا أن دعاء من ورطة أيضا كنت عيني إن إلهي شركين كيل قولوا يستو أولا أكسن أمر دالا أمد اسكو راضو اسكو قراتو اسكو وعي لكن أحان شري كل راضو أولا أكسن أيان ورطة إلهي كبرية إنو إنا قاقبلو وهي الرعدة وأركتان عنو نوين بانا هاي تذكرا وحي عن قراني وي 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 تقين وي تقينو وحن شوقا الدنيا تكتيبا كصوهرة إلا ما ها ما أنت عاو نمان أووغي قراني مويان مارك الله شيئكو موياني نمان سيكرا أسكو قراني مجرو ragii u tirinayay ninkaasi ee gaagaabnaay faraabadna waxaan isugu wadaannay dhamaantood shirar baan isugu nahay arriman wada gaba ilaahay mahadiisa hadana maanta kiin ciilkiin nin dambe adduunyada warga dhex jooga ka dhex hadlaya marka bal horta waxa weeyaan oo arinta ku urursan tahay waxaan ka hadlaysaan waxa weeye in ummadu wixii ay ahaan jirtay garato in ay waxa la samaxaan ku laada la gudboonna qabsato mudanayaal iyo marwooy saddex erey baan mid wax ka oranaya mid waa shirkan shirkan yaa leh shirkan aanu isugu nimo yaa leh ujeedadiisu waa maxay shirkan yaa leh ujeedadiisu waa maxay محلك دوننا صداح اري بدو واخ بان كودناي وخا لا غيلان كو كفتو حنتين انغا حنتين هبر يروس بركه غونو شيكه سر صحتيدا يا هبر سعمر غونو شيكه صحتيدا وانا كو كفتو وا سورتا قال انا اسكو دافر وا سورتا قال اللهم صل على سيدنا محمد شركه وخا له بيلها habar yunus iyo habar jacalo magaciisa waxa la ilaahaa shirka midnimada beelaha habar yunus iyo habar jacalo sabadiis waa taa weyn imisanu eegana markaa sidaasaynu deynaynaa weligeen oo saasay ku soconaynaa mise bila aadniga ilaahay buu fikiraa mar qura wuxuu dhahaa uniyo hadduu nin xeer sameeyo xeerka waa la qiimeeyaa wax la ilaahaa hadduu xun yahayna inaga qabta oo mid wanaagsan oo sameey haddii uu wanaagsan yahay waa lagu dhaqmaa oo reference baa laga dhigtaa qaybsan ka inta leeg ee maalin walba soconaya ee ciriq walba galay inuu doonayo dugo noqono kaas inuu doonayo dugo noqono intee baa diyaar u ah ma garan karayo inta diyaar u noqonaysa ma garanayo insha Allah bismillaahi kariim shirkaas bilowgiisu wax walba cid baa bilowda sharkana cid baa bilowda khayrkana cid baa bilowda ilaahay waxaan ka baryayaa inay dhab inaga noqoto inaynu khayr ka bilowno ilaahay inaa ajar nagu siiyo iyo xasanaad dadka dambe inooga aya ujeedadaan leenahay shirka ka leena sumadiisu waa taas kuma deynino labada reer sidoodayaasha hore sheegeen kuma deynino dhulka la yidhaahdo magaalada ilaaha wareedaad oo saraar bartabeeda ku taala baa la yidhaha Soomaaliland way qaybisaa ilmaadareyaal oo dhulka intaa leeg abaarta markay ku habsatay ee dam ku noqotay ee masiibooyin ku dhaceen ee shubanbiyoodka ku dhacay ee colaada ka jiraan waa saddexii laga ducaysto ilaahay amarkiisa saddexii laga ducaysto wey colaad iyo abaar iyo xanuun meel ay isu raaceen waa mid subxaana la wey tabarta dawladdu ku badnay dawladdin kasta awood badan lahayn haddana sidii markii ay abaartu galbeedka ku dhacday looga hawlgalay si leeg looga hawlgalay kala jeentaa aku raacsanahay odayaashii dadku markay midoobaan ee cudud yeeshaan aqalkooda iyo maskaxdooda isu geystaan ee wax ka badqan wada doontaan way helaan
way helaa laakiin hadii qaybsan yihiin hada taba kalaaba soo baxay oo kala oo hadii in yar khair khair doonaysa meel ka hadasho in kala ka soo daba hadasho hadana haddii in kala ka soo daba hadasho saas u bay ku soconaysa waa kana jaxmado maanta intaan halka ka dhimin dhiiggii daadanayay halag sadhe baa ka dhacay ka dambeeyay ka dhacay nabad baa laga nool tanna waxay u baahan tahay inaad sacrifice samayso oo qof kasta oo inaga midi dareemayo shirkani haddii ay mahmaha ahayd hadday gabay ahayd hadday halxiraara ahayd hadday wax sheegma ahayd odayaashaasaa dhameeyey ilaahay nagu anfacointa inay yidhaheen shirkan wuxuu soo socday muddo calqarad fara badan buu kasoo gudbay rag baa ku dhaartay inaanu dhici karinba alxamdulilaahi rabbilcaalamiin shirka wuu qabsoomay shirka magaciisa waa kaalkaa ku yaalla midnimo one waa shirkii koowaad ee ah labadaa beelood tuubaa diyaara oo telefoonada ku jiraan three baa diyaara oo telefoonada ku jira four baa diyaara oo telefoonada ku jira waxay noqonaysaa insha allah intaan oga weeye insha allah waxay noqonaysaa miftaax alfarajkii buu noqonayaa kani miftaax alfarajkii kani wuxuu noqonayaa insha allah bismillaahi tacaala ka qof kasta oo noolaada inagu sii jirmayne uu hadal soo hadal qaado wanaagan waxaa laga soo bilaabay meel heblaayo wuxuu maraya halkaa iyo halkaa marka wanaagan aan bilownay muxuu bahay siduuse u soconaya wanaagani wuxuu u baahan yahay dad aan dan kala lahayn ee ilaahay hortii ballan qaada inay fuliyaan waxaynu halkan ku heshiino wuxuu u baahan yahay dad u dhabar adayga tabliiqiin buu u baahan yahay tabliiqiin ayuu u baahan yahay tuulo kasta taga makhaad kasta iyo dukaan kasta taga ama gudiyaha waayo waa shir loo baahnaa oo anigu intaan jirayba aan dareemayo u baahnaa markaa intii ka soo shaqaysa horta ducadaasi mudayn intaan isugu timi ee soo cajiibtay shirka ee inay ka qayb gasho u timi ama ha hadasho ama ha aamusto kuwaasuna xaqiiqdii waxaan leeyahay ashar badan badan baday bay leeyihin waayo halkaa waxaa ka muuqda shirka midnimada koowaad wixii heshiisiina ajar baa ku jira khayr baa ku jira laba qof oo keliya haddaad maslaxad dhex dhigayso wax weyn baa dee diintu inoogu sheegay markaas anigu hadal badan u bixi maayo waayo waa la dhameeyey laakiin waxaan leeyahay shirkaa halkaa ka muuqda waxaan baaq sare oo aada u fog aan u dirayaa gobolladeennii waqooyi aynu ka nimi siiba gobolka togdheer ceerigaabo ilaa inta u dhaxaysa gaashaamo tu ceerigaabo ayaan baaqaa u dirayaa hadday imaqlayaan weeye waxaan doonayaa baaqaa aan u dirayaa inuu ahaado waryaare midooba oo mid wada noqda oo qabyaaladda iska tuura oo hunuhunnada iska tuura oo sheekada gaaban ee siyaasigu idinku afuufay tuura oo aakhiradiinna u tudha aakhiradiinna dad labadeenna isugu xigina labadeenna beelood baa dad isugu xiga maalintii habar jeclo dab qabsado ee dagaal ku furmo cidda keliya ee u hiilisa waa habar yunis maalinta habar yoonis dagaal ku furmo maalinta habar yoonis dagaal ku furmo ay u baahato cid cidda keliya ay u hiilisa waa habar jeclo intii aan ogeynay arrintu waa sidaa weligeyba waan isu hiilin jiray waa intii gadaal dhalatay baan la hadlayaa arrintdhortaan waxaan noqday sakaaladii burka la kulantay shirka waa ka soo qayb galay oo waxaan doonay inaan dadka dhegaystee in la yidhahdo adigu dadka wuxuu sheeg horta maan filayne
ورت ستار هاي الواقع هاني سنتي هذا البيت مديارة هاي رك صوت شديد وانك صوت غيب قلوا هالك هذا كده مي حلو كميتين قول أنا وهرفني يعني كقدم بيكون إيه على أي حال نكاسي مك هلا وانتي أنا سلابل هالك هاي راح يحقتنا نكاسي يجوري إيه ورت لا وحنا قبل يعني شركة نركي نتشحن نغلو إيه وحنا سلا هاي إيه أرمها هالك هرت يلا وهاوي يعني وأرمه أدي أد وضرورية والله بحنا مر هراء لكن هدي أي مكان تبدأ سماه واحد هذا عنو قبته دبده القبي أرك هل بحال كي هل مر بحال كي تشوف تهدد كي قبته سألوا حقوق قبته بيكون تورط تذكر هل كان يسوي يمي يلا بدل بيرد ككوبن وحول اللي بحورت ويكن حير هدي هو قش الروب كي مر وده دادو مر بيو ده هشة هدي أبارته على مر بيو كوه على قعنك نكه برش علو وحلا جاي بركت يسونك قريه سواق مرتو هدي حنو نقول عمر بو نقول لا تاسوا حي كتوسا يسامر كا إنا إنان مر نبا كلامار مكرين تدكي كلامار مكرا أيه كلا جورة أغلى لينو يسكو حيان شارب بينو نهاي شريعة دي بينا فريسة تدنيبا دي بينا فريسة واحد تاسوا كتوسا يسامر كا إنا إنان وحوض قبسي مو يعني ترين كلا وهل كان يلا هرت أنا نشرين وحنا مركا أول شيء دمان تذكر كان كسوق غيب قلعي هذا الكي هرت ولا دمي لكن أنا قمي دمان كوكر لي وحوي وانت اللي يلي هي انت اللي أوران دوانا با مفتاح هذا وامي دون وحوي أنا إنه كقدر دباي إنه أو أي إنه نقوله كوي هرم مريا إيه قاعدة إيه هرجلية وحي أنا هرجليني ما لما قالن شركة من نمو أنا مركا عين شركة أنت أنا ما حسويت طلب من نمط محيطها بل من نمط هبرش عليها هبرين صلا مدينة يا محيطها يعني اللي بخير وضل شمر كورا هاي حال مدينة يا إيه متقن أنا نسكن مدينة هاي تبى نوح حسيت طلب ما واحد يمشي يعني سنة دكتي مركا اللي بخير ستة قط مدان اللي بقى هنا قلاب والقصة قرر مركا الأولى قلابة تبعت لها هبرش عليها هبرين اللي بقى هبرش كورا مركا الأولى ورا قلما تاعي ما واحد ورا نسات دكتي هبرش عليها هبرين ومن دوها الكاسي جلسة مركزنا ده كفرنا ورملا ولا مدني بمشى مشرته ومد واحد أنا والبي وحوينوك اللي مشينا مية لانه ملا عن وحودا قبصنو أو إسكاشنو أو كلا قايف سنانتا يكلا شكي بهذا إنه أرجناي دبته دولي يهاي يد بدر دولي يهاي تيلم بين آدم بين هاي بين آدم كو واحد رقفك مشى ومتقنا ده كرة الكلام كل ما وكل أحد عايز رقفك مسلم كسر من حديث كم واحد لعبه قر قد جمود غنينه وأبل وضع كلام أجنا مين يقرأ ويني أنت أيني اللي سويدينا ما راح يبان سريشكو هل كان نمر ضيالة وحكي شيء كيني يبرعوا مجالك هي آه ده بدنا قول إذا ما راح يكشف كيس يبرعوا لبعة أو بريء قلب هذا أنا بريء قلب هذا كم قرنا يا برعوا أض ما قانو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وذ السلام من المدنية مروي باء والسلام يا عقاش يا عاقل الله يا حجرت كي درجت كلك السجوي من المانتين باء أنت كبعد رنتي وأقول إن المنطقة كان يسكون نمانو لما دي هي أدون كان يسكون شعلاء أدون كان يسكون نبعام أنا كرانو وأقول هذه عادنا وحن سلام قالي ودري يا لما ذا كم قن حبناها قالي جاء سو كأمي أما أودا برا هذا يجي يعني ما أنت شركة يلا تشوجن وأن مد يلا بقى يصدق يا أفر يشان تونا لهين هذه عادنا وحن قصي مهنا قيا كوا ماشى دير وجيمي صصوح القامة يش على استي ما أنت مد نمو وكوا إنك قيب قلان أنت كبعد أنت كبعد ما شاء الله تبارك الله ركب يسكور دي وحنو مرينا يا قرور حالي سوق هذا لكن هل كي قنت بهاي اللي بطاول واحد مودا هرترون تيانو ومركان ايقاي علي وحو لي لاحا اوية الى آدم بويد بوك احبال لغا مقابا كلمة داد بانو قهالا وحنو مرينا يا سومالي ده هدنونا هاي مركيش حس حقل قاين وقود علي انا نحوالا هدوك وقود نمي لما سودو في بالمرن يا حولا تاريخيا
wax kale inuu tabacano dhulka ku soo kordhinay ma jirto qabyaaladahay dhismaheenu intaynaa yurub u qixin waa yaraa wax garadkeeni iyo indheer garadkeeni iyo dadka maaragtay PhD-ga siitiyo jaamacadaha ka soo baxay waynagu yaraayeen haddana waxaanu lahayn odayaal top ah oo runtii ku saleeya arrinta sharci qaabilsan baan u malaynayaa shareecada islaamka ayuu u badnaa ay qaabilsiinayeen waxay kaloo lahaayeen arrimo aad iyo aada u qurux badan runtii markaan anigu dib u xigto aabbahay aan dhegaysto berigu odayaasha la sheekaysan jiray maasha allah tabarakallah mahmaaho ninka maaragtay u sheega halka wanaagsan oo tusa waxaad moodaa inaynu ka soo guurnay tii odayaasha waxaynu ku darayna aanay jirin runta aan isu sheegno burco waa laba daamood waxaan anigu maqlay ama aan arkay gabadh ninkeedii amase inankeedii iyo walaalkeed dagaalka labada dhinac ka soo galeen labadiiba ku soo dhinteen guriga ugu soo noqotay geerido hadday dhacday taagan tahay haddadan bay dhacday tii ugu dambaysay tahay anigu ma arko habar jecliyo habar yuunis ilaahay baa wanaajiyey oo dee sheekh isxaaq baa dhalay laakiin wax alle wax faa'iido isu soo kordhiyeen ma arko aan urxumo iyo murugo ay dumarka ku abuuraan aan ahayn jenereeshinka maanta jooga berigi hore ragu geel u dhaqi jiro isku leyn jiray mid ka xun baynu dhaqno wax leeda siyaasad quluntay weeyaan oo mulqaysan asqaysan aanad garanayn meelay ka timi iyo meela u socoto toona anigu runtii saddex shay baan dhihi lahaa waa dhulka iyo dadka iyo wada dhalashadu xaq bay leeyihin ilaahay baana qur-aan soo raaciyo qofku markii waddanka la keenay adduunka lama odhan shar iyo khayr waxaa doonta adigu doono laakiin waxbaa lena soo raacshay kitaab baa lena soo raacshay waxaa lagu yidhi sharkuna waa sidaa khayrkuna waa sidaa war aan dib ugu noqono shareecadii islaamka oo special ragow dumarka iyo maatada idinkaa mas-uul ka ahee dib ugu noqda shareecadii islaamka oo ah tii walaashtinimada iyo wada dhalashada tii islaamnimada tii dhulka tii casabada tii jaarnimada tii maaragtay ehelnimada waxa weeye mid walba waa lagu gooyey dhulkaynu degannahay maxaynu markaa filanaynaa inagu casabadii baa lagu gooyey jaarnimadii baa lagu gooyey murxinimadii baa lagu gooyey ninkii iyo gabadhii isqabay baa kala sir ah anigu ma arko faa'iidada taale dhulkeenni maanta ayna ugu baaqaysaan runtii ma arko hadday sidan ku sii socotana shalay waynu qarsoomayna waxaanu nahay laynama oqoonin laakiin maanta adduun oo dhan baayna wada eegaya waa layna qabsan waana layna gumayn sida inimankii isu gumaynaysaan ayaa laynoo gumayn si ka xun midda labaad waxa weeyaan nimayo maataanu nahay dumar baanu nahay waxa ku dulmanay dhulka waa dumarkii iyo caruurta ay dhaleen waxa weeye waa istishaan negastaygana waa wada qayshaan waana ku kaftantaan waxaa geysateen ama waa isugu gabaydaanba laakiin annagu waanu ku cimri degdegnay caruurtayadiina infaarmankii baa kaga xumaaday oo abtigood buu toori u sitaa waxa weeye waa dhimasho weeye malaha qof bay gogol u tahay oo ku seexanaya laakiin waa xaabada shaydaanka cadaabna waa lagu socdaa sida ay tahay ta saddexaad inteenaasoo maanta isu timiyo in badan oo ina dhegaysanaysayba way jecel yihiin inaynu midnimo noqono laakiin inteenani maanta kama saari karno waxaynaan kaga saari karin waddan fiqiira baynu nahay waddan salaadii daba fadhiyaynu nahay waxaan ka codsanayaa somalilan iyo salaadiinteeda maanta iyagaa mas-uul ka ah waxa ka dhacaya waddanka iyaga iyagaa ka ah mas-uul iyagaa mas-uul ka ah salaadiinta waddankayga jooga waxa ka dhacaya salaadiinta ayaa mas-uul ka ah iyagaa mas-uuliyadda qaaday iyagaa rabbi kala xisaabtamayaa
horta dadkeena qurbaha jooga ee wax fahmay macnaha asxaabta fahmay waxaan garanayaa lafteenu dadku waxba uma faa'iideyno markaynu tagnay qabyaaladun baynu dhinaca ka raacinaa dadkiiun baynu maaragtay waxba uma sheegno waxaan asxaabtan Soomaaliland intaan la samayn ko waxay ahayd in dadka wacyigelin loo sameeyo bal horta xusbi kastoo la sameeyo reer baa ku shaabadaysan haddana xisbiyadii qaranka ah oo dastuurkeenu wuxuu noo dhigayaa saddex xisbi qaran inaynu yeelanno baashaasi wayna dishootay baasha inaynu ka baxno ayaa wanaagsan wacyigelin badan in dalkii laga sameeyo ayaa wanaagsan oo weliba aynu inagu bilowno dadkaas inaga awalba hagi jirnay reer Soomaalilandka kale ay nala degen waxaan qabaa ama dee anugu wax badan ma ogiyo dee taariikhda waa layga badiyaa xagga miyigana waa layga badiyaa oo waxaan ahaa dhashii magaalada ku dhalatay laakiin wax badan waxaan ogahay dadka haddii wacyigelin loo sameeyeen wax badan isbedeli lahaayeen oo loo inagu had iyo gooraale markay dadkeennu hadlayaan waliba raggeennu hadlayaan inay isu faanaan mooyaan oo dee wax hore soo qaataan taariikh hore mooyaane iyagu isduraan mooyaane weli ma arkisid iyagoo wax daweynaya marka waxaan jecelahay raggeennu annagu dumar baanu nahay hadalka malaa waan ku dheeraaday annagu dumar baanu nahay ragow sidii hore la idinku sheegay idinkaanu idin daba soconaa dawadii idinka haya idinkaa cudurkan beeray maanta yaalla idinkaana daweyn kara asalaamu calaykum waxaan si kaliya laaba ugu ducaynaynaa dadkii midnimo horseeday ilaahay ku guuleeyay markii golaha horta golaha WhatsApp anugu waan taageeray wixii maanta ka dambeeyay qofka WhatsAppka helana waa isdilaynaa midnimo WhatsApp baa dhalay shirka iyo kulanka iyo qabiilka cusub ee maanta la yiraahdo HH WhatsApp buu ka yimi intii uu kantay ee WhatsAppka dadkii isugu geysay waxaan ugu ducaynaynaa adduunka intaanu noolnahay xasanaad inay adduunyada ku joogaan aakhirana filjanna waxaan halkan ka salaamayaa dadka qaaliga ee golaha iyaga midnimada HH ku jira ay caawi idhiga imaqli doona xilli xilliyada ka mid a salaam baan u soo dirayaa adduunyadoo dhan bay kala joogaan maanta waxay noo sugayaan si dareen shucuuri ku jirto anugu ilaa maanta waxaan ka imi shafiil 300 kilomitir baan usoo socday qadiyadan golahana halkaasan kasoo daadihinayay marka waxaan leeyahay bushaara maanta wax fiican baa dhacay midnimo waan wuu qabsoomay dan waxaan u leenahay kole waa lagu farxayaa wax cid ka naxaysa baan ugu moogi macaabeelaha walaalaheena arrinta waa lagu farxayaa marka dadkii waxaan ugu bushaareynaynaa dadkii waxaan ugu bishaareynaynaa midnimo waan uu dhacay alxamdulilah wuu qabsoomay si sharafi ku jirto guuli ku jirto dhaqan iyo saldanada hogaaminayso ayuu qabsoomay waxa weeyaan runtii shirka midnimo wan maanta wuxuu ka dhacay magaalada London xaafadda East London xaafadda East London waa hoodalay maadaama shirkaasi ka dhacayna shirkaasi waa hoodaalo oo uu soconayaa East London wax badan baa looga soo joogay wax badan baa guulo horseeday taariikhday ku jirtaa halkan kuma soo koobi karo waqtiga igu yar laakiin waxaan leenahay hoodaad leedahay inta oo taariikhdu tahay 17-kii bisha Jabcaan hijriya 1483 kuna aadan 13-kii bisha May 2017 waxaa magaalada London UK ka dhacay shir weyne ay ku qabsadeen ergooyin ka socda labada beelood ee walaalaha Habar Jeclo iyo Habar Yooris. Ergooyinkaasi waxay ka hadleen dareen ka dhashay wadahadallo muddo dheer u socday bulshada rayidka ah civil society. Wadahadalkaas waxaan ka qayb gelin siyaasiyiinta, ganacsatada waaweyn iyo kuwa danaha gaarka leh special interest groups. Doodaha waxaa lagu xusay wada beelood wada degaan inay wadaagaan dhiig iyo dheecaan kuna arooraan hooy barakaysan oo ah ehelu beyt ismaba taqaanin meelaa gashaan waxaa la iftiimiyey inay labadaa beelood wadaagaan inay wada degaan lix gobol oo kala ah sool sanaag saaxil togdheer iyo zone 5 Ethiopia. waxaa la qiray
in labada beelood hormoodka ahaayeen halgankii dheeraa ee loo soo galay gobonimada dalkeena iyo dib u xoreyntii labaad ee lagu soo noqonayay xurriyadii Soomaaliland ee lixdankii musqusha ku dhacday. Taa macnaheedu maaha keligood baa halgamay, maaha beelaha kale kama ay qayb gelin ee Soomaaliland inalalihi. Waxaa la aqoonsaday in midnimada labada beelood dani ugu jirto Soomaaliland guud ahaanteeda iyo geeska Afrikaba. Waxaa la dareemay inay labada beelood kala fogeeyeen siyaasiyiin dana gaarali, iyadoo dantooda laftoodu ahayd inaanay kala jiidan oo qaybina ay isku darsadaan oo ay isugu jiraan, iyagoo halkaa ka bartay ugaadhsiga, taasoo dib u dhac weyn ku keentay gobollada Bari iyo deegaanada ay labada beelood ahaa degaan. Markii arrimaha si qoto dheer loo lafaguray, waxaa la isla gartay qodobada soo socda ee hoos ku qoran. Kow, in shirka daahfurka ah ee ka dhacay London loo bixiyo midnimo kow si loo daadajiyo dareenka bulshada, waxaana gobolka Togdheer iyo gobollada kale ee Soomaaliland lagu qaban doonaa midnimo 2, midnimo 3, midnimo 4, midnimo 5 iyo midnimo 6. Waxaa la samayn doonaa halka buuq baa ka socda midigtayda. Waxaa la samayn doonaa guddiyo joogta iyo xeer hoosaad lagu dhaqayo geedi socodka la higsanayo road map. Qodobka labaad, waxaa magaalooyinka waaweyn laga furi doonaa meelo ay ku kulmaan waxgaradka dadkan ka dhashay ee u haya mas-uuliyadda, gaar ahaan kuwa dhaqanka salaadinta iyo cuqaasha iyo wixii waxgarada ee ka shaqeynaya midnimadooda, xooggooda, horumarkooda iyo caafimaadka. Bulshada rayidka ah siiba dhalinyarada, aqoon-yahanada, culimaadiinka, odayaasha, haweenka, guryaha, waxay fududayn doonaan isdhexgal iyo isbarasho intii u dambeysay sannadihii dambe aad u kala furfuraa ama kala yar durkay. Qodobka saddexaad, qodobka labaad waa faahfaahin baan u malaynayaa, mar baan siil du taagay meel idin ku celiya ma baan idin mala. Qodobka saddexaad, qurbajooga labada beelood waxay kaalin mug leh ka qaadan doonaan dhammaystirka mashaariicda qabyada ah, gaar ahaan kuwa hadda socda iyo kuwa gobollada Bari laga qaban doono. Laga bilaabay oo ay kow ka tahay jidka qabyada ah ee isku xira Burco Ceergaabo, Burco Hargeysa. Waxaa la unki doonaa guddiyo cadaadis pressure group oo xukuumadaha soo socda ku cadaadiya inay si cadaalada ugu qaybiyaan gobollada Bariga iyo Galbeedka Soomaaliland mashaariicda horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, mucaawimooyinka dabadaha iyo adeegyada bulshada. Qodobka afraad, gobollada Barigu waa xudunta dhaqaalaha Soomaaliland economically. Gobolka Togdheer waa saylada ganacsiga xoolaha Afrikada Bari ugu weyn. Saraar iyo Daad Madheed iyo Sanaag Badhkeed waxaa ceegaaga shidaal iyo gaas. Gobolka Sanaag waxaa u gaara beeyada qaaliga ah iyo kheyraadka badda ku jira iyo xeebaha ugu dhaadheer Soomaaliland ee taxan Minberbera ilaa Mayd, macdanta iyo macdanta silsilada Golis, dalxiiska buuraha Daalo. Haddaba si looga faa'iidaysto kheyraadka dihin, waxaanu samayn doonaa daraasado cilmiyeysan
feasibility study oo ay maalgashi wadajir ah joint venture ku sameeyaan dadka deegaanka u dhashay iyo cidii kale ee Soomaaliland ee daneynaysa. Qodobka shanaad, waxaanu si buuxda u aaminsanahay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo qeexaya in muwaadinku xor u yahay xisbigu ku biirayo iyo qofka codkiisa siinayo ha ku matelaya golayaasha qofku codkiisa ciduu siinaya ku matelaya golayaasha deegaanka wakiilada madaxtooyada intaba waxaanu kula talinaynaa cid kasta oo ay qusayso in cod bixiyaha loo daayo xuquuqdiisa dastuuriga constitutional rights inuu lahaado oo aan lagu ciririn oo aan la cadaadin. Waxa kale oo aanu ugu baaqaynaa siyaasiyiinta Soomaaliland inay ka fogaadaan kala qaybinta kala qoqobka bulshada, xisbiyada qaranka inay joojiyaan ololaha beelaysan in la joojiyo laga daayo ummadda. Laba hablood oo qurux badan baa isku keen gudub socda, ma wada guursan karo, mid baa loo baahayaa virus linea, inaan waxa la yidhaahda qabyaalad oo qurux badan tahay, waynu jecelnahay, inana waxa la yidhaahdaa dimuqraadiyad teebaynu qaadanaa, ma wada qabi karo teeba virus linea ka dhigta. Waxaanu ku boorinaynaa beelaha Soomaaliland ee wadaaga deegaan derisnimo inay samaystaan golayaal madalo ay ku kulmaan kuna lafaguraan nabadgelyada iyo horumarinta deegaanada ay wadaagaan. Ugu dambeyn, waxaanu si buuxda u difaacaynaa jiritaanka maskax iyo maal iyo muruq intaba jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland. وبالله توفيق